يا صلاة الصبح الله أنت ورا حيسات الضبطة شقوين كل جل يوم يعدي هلال كرتيادنا هبين كي وحوي عصر كي وحين قبل لابو إلا بعد المغرب إلا وحويان عشاي قصقالك إن شاء الله تعالى سف في عن وصعدة أو مال في عنا وكويا له قرب كي سينو نودي يرسني هاي وحول باي نودي يرسني هين تتكون سودا وينينا قام فرم من سودا وينينا صفية بن عبد الله مركز كان عالمي جوين wax lagu qaadan doono bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo og yihiin in barbaartii caruurtu waxa ugu badan ee maanta laga liitaa tahay ilmihi yaraa inuu maanta waxba qori karin waxna akhri karin waxa ugu muhiimsan ee ilma yar iskool loo geysto ama madrasad loo geystana wax weeyi inuu sidii anjalada uu dusha wax ka akhriyo ma ahayn ee wax weeyi inuu kaliya iski waxna qori karo waxna akhri karo saadarteed waxay markasku soo kordhiyay xadaanada ama waxa uu taqaan KG kuwaas oo KG-yadaas u kala bixi doonaan KG1 KG2 iyo KG3 maanta dadweynaha magaalada Boorme ee xarunta gobolka Awdal waxa loogu bishaareynayaa markaska Safiya Cabdillaahi waxa uu qaadan doonaa ardayda quraanka kariimka waxa intaa u dheer markaska Safiya Cabdillaahi waxa uu qaadan doonaa ardayda yaryar ama KG-ga saad u taqaanaan kuwaas oo dhawaan loo bilaabi doono markaska Safiya Cabdillaahi waxa uu kugu soo dhawaynayaa gacmo furan waxaan halkaas kugu diyaaraa macallimiin khibrad dheer iyo ula 10aanta ay bixinayaan dhamaan dadweynaha waxa loogu bishaarinayaa inay hore u gaaraan diiwaangelinta waxa ay ka socotaa markaska iyo sidoo kale tabato al-Furqaan oo ka soo horjeeda masajidka Geed Gobli waxaan halkaas kugu diyaaraa maamulka markiska ahna imaamka masjidka Geed Gobli Sheikh Mustafa oo ah mudirka markiska dadka bulshada waxa loogu bishaarinayaa inay hore u gaaraan ana goobtaasi ka warbixiyay Sheikh Mustafa oo ah mudirka markiska iyo sidoo kale Cabdullaahi Caynaan oo ah macallimiinta lagu gudiyay markiska Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa mahads kale mahad oo dhan Ilaahay baa sugnatay waxaan joognaa maanta markiskii Safiya Cabdullaahi oo ku yaala halkan badacas bridge-ka badacas ku yaala ilaahay fadligi insha Allah ta'ala maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalo dhowr qodob markiska insha Allah ta'ala wuxuu soo bilowday sanadkan dhaxdiisii haddana si fiican ayuu socdaa waxaan rabnaa insha Allah ta'ala inaan ku kordhino qaybo badan oo ka kooban qaybti xadaanada oo higaada iyo quraanka isla socda oo geli ka hor ah inaan ku kordhino qayb kale oo yaduna geli ka danba oo quraana iyo qayb dadka waaweyna oo iyaguna waxa weeyaan casarkii laga bilaabo ilaa habeenkii ah qayb yaduna bacda dhuhra ilaa aadaanka casarka iyo qayb kale salaada subax ilaa todobada ilaa todobadii barka marka macallimiin badan baa ino diyaarsan oo aad u tayadoodu u sarreyso waxaan rabnaa insha Allah ta'ala qaybta ugu horeysa ee gali ka hor ee xadoonada iyo gali ka dambaba in insha Allah ta'ala macallimiinta garabkayga fadhiday in insha Allah ta'ala aynu qaban doonaan insha Allah midho fiican oo lagu xisaabtamo ayaa soo bixi doona insha Allah ta'ala muddo kooban oo 8 bilood ilaa waxa weeyaan 10 bilood insha Allah waxaan rabnaa inaan higaada saaro awooda higaada inaan awooda saaro qaybta yar yarka ah xadaanada inaan awooda saaro dadweynaha waxaan u sheegaynaa insha Allah ta'ala ee xaafada ku dhaqan in ay ka faa'iideystaan oo ciyaalkooda ay uga faa'iideeyaan sidoo kale waxaan rabnaa dadka waaweyn in waxbarashada dadka waaweyn lagu daro sida waxa weeyaan Soomaaliga Ingiriisiga xisaabta iyo waxa weeyaan waxbarashadii aasaasiga ah higaadii carabigii iyo waxa weeyaan quraankii loo isugu dhaxdaro muddo kooban insha Allah ta'ala ay waxa weeyaan insha Allah ta'ala isbedel ay dareemi doonaan marka waxaan rabnaa insha Allah qoraalku uu bilaabanayaa haddii Ilaahay daado sabtida wixii ka dambeeya ayuu bilaabanayaa maalinka sabtida wuxuu ka bilaabanayaa markiska aynu joogno maanta iyo suuqa waxa weeyaan maktabada Furqaan maktabada ka soo horjeeda masaajidka Geed Goble halkaas ka bilaabanayaa insha Allah ta'ala waxaan rabnaa inaan fursad siino dadka waxa weeyaan waaweyn dadka suuqa ka shaqeeya maadaama suuqii meesha u dhowdahay ee waqti waayay sida waxa weeyaan gelinka duhurkii iyo casarkii inta u dhaxaysa kaasoo caruurta lagu qaban doono daada 5 u dhaxaysa ilaa iyo 7 jir lagu qaban doono macallimiin badanna halkan kugu diyaar yihiin
sidoo kale waxa lagu soo kordhiyay waxbarashada dadka waaweyneed oo ka bixi doonta habeenkii halkan ka bixi doonta een waxay diiwaan gelinta markaas ka socon doonta isla markaskan iyo maktabada ka soo horjeeda masjid geed goble oo sheekhu gacanta ku hayo maktabadaasi iyo masaajidka geed goble oo sheekhu gacanta ku hayo masaajidkaba markaas halka iska diiwaan gelinaya waxay ku taala maktabada ee geed goble ka soo horjeeda ee suuqa dhexdiisa iyo halkan isla markaska gudiisan oo laga diiwaan gelinayo bulshada markaas intaasan ku wargelinayo.